بسم الله الرحمن الرحيم. ما أنت تهاي أحد سقالي تبقى سبتمبر وحنا كسب إحنا يمك شركي قلها فلنتا وهو قامني قدومي حزب الأوعد جرير فيصل علي حسين شركة سوى حضارنا قضى بدن صوص هذا كو قدومي وحنا هو الرمسي كوبن وين صعدة الكيسي وحيو سوق بصومي يا حالته تبدها iyo taageeradii weynayd ee dadku dibadaha u hayo taasu noo waramay talabaad waxa weeyaan gudiga fulintu waxay ka dooday xaaladda gaarka ah ee xisbiga iyo xaaladda guud ee xisbiga iyo xaaladda dalkaba waxa kale oo aad culayska u saartay carabka ku adkaysay dardargelinta dhalinyarada iyo haweenka sida xisbiga saddex shirweynaha xisbiga oo loo qabtay oo la cayimay in bisha soddonkeeda iyo koob iyo soddonkeeda Noofambar inuu qabsoomi doono. Waxaa kaloo la isla qaatay in sanad guuradii 20-aad ee xisbiga Wacid in iyadana la qabto 15-ka Oktoobar laguna qabto magaalada Boorama. Intaas ayaa nuxurka ahaa ka soo baxay toodayadii iyo go'aamadii maanta shirka golaha fulinta. Intaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullah.